بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا خيارتها ودنا قلح لي داي كسو دوادان وروح عندك قدي سيدة فاه دوني ديگه هنا وديگه من يحرون تتلفيشة كاستار اي مقالة ده هرقيسا واركنا هدير ربي ادموه حيديسو تبين دونا اني قول احمي ياسين محمود يستاء قطب بدا هبين كان عاواني ديها هنا كودو ودور كرون لو حكم دا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo aan saxiyay xeerka isgaarsiinta oo ay saxiyeen baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya telefishanka istaar ayaa wuxuu warbixintiiga diyaaray madal ay hadal kala duwan isku weydaarsadeen siyaasiin kala aragti duwan xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa soo dhaweeyay wareegtadii uu madaxweynaha Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaya ka soo saaray hantida dawladda iyo warbaahinta dawladda kuwaas waxa ay qodobadii wararka ee telefishanka Star imikii aadna u diyaar garoob qodobadaasi iyo qodob kale oo xiiso badan balse intaynaan u gudagelin qadar xayeysiisa